wafti isugu jira ajaanib iyo wadaniba oo uu hoggaaminayo mulkiilaha shirkadda asli maydi barkha Jibriil Xasan ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Caari Gaabo, waxaana waftigaasoo ujeedada socdaalkoodu ahayd kormeeridda mashaariic horumarineed oo shirkadda asli maydi hirgelisay. Duleedka magaalada Caari Gaabo ku soo dhaweeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliska gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo dadweyne kale, halkaasna waxaa ugu horeynba hadalla soo dhaweynta waftigan ah ka soo jeediyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo Boqor Jirre, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Jibriil Xasan. Jibriil, iyo waftida la socota ee ah dadkan cadaanka ee dhakhaatiirta iyo u badan iyo biyogelinta, aada baan idin soo dhaweynaa. Run ahaantii gobolkiinni baa timaadeen. Shirkaddu hadday waxqabato oo ay waxqabadkeedu muuqdo waa loo kacaa, oo haddaan reer Sanaag nahay waxtarku nagma badno. Oo waxaan jeclaa shirkadda waxqabata inaanu anagu ka hortagno, meel kasta waydin ka horimanaynaa, waayo sababtu waxqabadka aada keensatay baan kuugu imanaynaa. Mulkiilaha shirkadda asli maydi barkhad iyo martida la socota dhakhaatiirta iyo maalgashadayaashaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaan oran karnaa shirkadda asli maydi jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolka Sanaagba wax weyn bay kusoo kordhisay. Aad iyo aad baardii soo dhoweynaynaa. Waxaan maanta halku soo dhoweynaynaa mulkiilaha shirkadda asli maydi iyo wafti ballaaran oo u wado oo mashaariic ka fulin doonta gobolka Sanaag, qaarna furi doonta. Waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kale ee gobolka ka tirsan war meelun wax ka muujiya. Aan marun idin soo dhoweynaa afurtaan insha Allah. Afhayeenka shirkadda asli maydi Cabdicasiis Aadan Jalawe, xogayaha shirkadda Maxamed Ismaaciil Axmed iyo digteereysa Diyaana oo waftigan ka mid ahayd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Wuxuu kusoo dhoweynaa wafti heer qaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda asli maydi barkha Jibriil Xasan iyo wafti cadaan oo la socota, iyagoo inooga warbixin doona mashaariicda halkan ka wadaan iyo hawsha ay u socdaan. Waxaa waftigeygan hogaaminayay mulkiilaha shirkadda asli maydi barkha Jibriil Xasan, wafti ballaaran baanu ahayn oo ilaa heer caalami ah oo u socota mashaariic horumarineed oo gobolkan aanu ka fulinay sidii loo sii dardargelin lahaa, qaarna xadhiga looga jari lahaa. Ma dhammaanayso baahida gobolku way badan tahay. Waxaa keliya muuqanayay marka laga reebo mashaariicda shirkaddani fulisay gobolka in wax laga qabtay waddada keliya ee dowladdii hore ay hirgelisay. Waxaan jecel lahay dowladdan iyo dadka deegaanka u dhashay ama ganacsatada gobolkan u dhashay ama qurbajoogta gobolkan u dhashay in loo soo jeesto horumarka gobolka. And your hospitality for joining us here as we arrive today in Caari Gaabo. So the progress has been good. In the last week we have water for the hospital. We have two boreholes, one in the hospital and one just outside. We have a team working on the civil works and fixing a number of things in order for us to make sure that we have the right infrastructure in place. And in the next 2 weeks we have a team here of medical people, of civil works people, helping us do the final planning and early next year we will be ready. Ugu dambeyntiina mulkiilaha shirkadda asli maydi barkha Jibriil Xasan ayaa hadalladii halkaasi ka yiri waxaa ka mid ahaa soo dhaweynta reer Sanaagno qabteen ee taliyayaashu guddoomiyaha gobolka, waan u mahad celinna. Waxaan farin baan u diray reer Sanaag oo ah dee gobolku waa gobol deeg ballaaran oo dad badan leh. Waa aragtaan halkaas hoteelkii aan hore u dhisnay inaan joojinay oo nigu war horta baahida deegaanka teenaa ka horeyso. Waan halkaa hadalka kaga baxayaa wada shaqeyn. Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Caari Gaabo.